Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhamaan ashabta qiimaha iyo qaaliha leh ee ku xiran shabakada Sola Portal iyo YouTube Sola Portal soo dhawaada. Tabcan ma rabin inaan soo galo live inaan soo galo, laakiin breaking newska aadka u weyn oo baraha bulshada maanta aad ku aragteen dhammaantiin waxay tahay in xabsigii isagoo loo sii wada aan aragnay Cabdi Maxamed Cumar oo ahaan jiray shaqsiga ugu awoodda weyn dhulka Soomaalidu ay degtay ku yaala Itoobiya. Marka arrintan maalmahan waa la hadalhayay, waan maqlay dhowr maalmood ka hor, laakiin wax xaqiiqo ah haba yaraatee oo aan hayay oo caddayna ma jirto. Itoobiya Eritrea TV ayaa soo daayay muuqaal runtii dad aad u badan ay aad ula yaabeen. Sababta loola yaabeena waxay tahay awoodda uu dhulka ku lahaa iyo waddanka siduu u maamuli jiray iyo isbeddelkan yimid awgii ayaa iminka waxaa lagu soo eeday eedeemo aad u fara badan. Waxaa ugu horeeya human right, xuquuqul insaanka oo ku tuntay, waxa ku xiga oo lasoo saaray in hub sharci darro u haystay, in uu doonayay inuu abuuro dhibaatooyin dadka deegaanka degan. Marka arrimahaasoo dhan ayaa dusha laga saaray. Marka haddii ay ku caddaato waxa lagu hayo dad badan oo Soomaali ah oo qoyskoodii jeel ogaadeen, lagu waxyeeleeyey, kuwa dibadda ku nool, kuwa la jirdilay, kuwa la dilay, qof walba waxaa la yiri iska soo xaadiriyo maxkamadaha, hay la yimaado wax caddeyma ah si madaxweynihii hore loo soo saaro. Ma ahan keliya maxkamadda ku taala waddanka Itoobiya, iminka waxaan maqlay email ii soo dhacday, waxaan ku maqlay in uu socdo abaabul ah in la wado waddanka Netherlands, magaalada la yiraahdo The Hague la yiraahdo ama Den Haag la wado, oo ah maxkamadihii Milosevic iyo Charles Taylor iyo dadkii waaweynaa ee dhibaatooyinka ugu waaweyn u geystay dadkooda ay ka dhasheen. Marka arrintan ayaa imaanaysa kadib markii bishii April ee sanadkan aan ku jirno isbeddel weyn uu sameeyey Dr. Axmed Abi, isla markaana kacdoon aad u weyn uu ka dhacay dhulka Soomaalida degto. Marka arrintan maanta waxaan aragnay shaqsigii markii magaciisa la maqlo, hadalkiisa la maqlo, dadku argagaxay u dhiman jireen, ayaa waxaan aragnay sidii qof yar oo kale isaga u soo socda oo dhutinaya ayaa la arkay maanta. Taasna waxay u tahay wax walbo aad tahay, awood walba aad isu sheeganayso, meel walba aad madax ka tahay dhulka Soomaaliyeed, meel ay ahaataba, haddii dadkaaga aad dhibaataysid, maalin unbay kaa daba imaanaysaa. Isbeddel yar oo dhacay ayay kaaga daba imaanaysaa. Marka waxaa kaloo jira dad aada u fara badan, keligii ma ahayn tabcan, ninkii kale ee uu ku eedeeyey ee Tigreega ahaa oo qolada Niisada madaxda u ahaa, isaga wuu fakaday, waxaa la soo geliyay oo hadda ka arki kartaan Interpolka aad ka arki kartaan. Marka arrintan isbeddelkay hadda timid iyo qaabka loo soo kaxeeyey iyo xabsiga la geeyey waxay astaan u noqonaysaa in guushii dadka Soomaaliyeed ee waqtiga dheer ay maaragtay ku haminayeen inay u timid. Isbeddelkana waa la arkaa waxyaalo badan. Marka ma ahan Cabdi Maxamed Cumar keliya, ma ahan, dad badan ayaa ku hoos jiray. Qofka hadduu heel iyo hoo uu ku siiyo ayuu ku hoos jiray. Waxaa ku hoos jira qof walba security kala shaqeyn jiray, dadka jeelka ka shaqeyn jiray 70 sano. Dagaalkii labaad markuu dhammaaday, dadkii xasuuqa u geystay Yahuudda ee faraha badnaa ayaa ilaa iyo maanta lagu arsanayaa. Marka haddii aad gacnaha ku siisay, haddii aad dadka aad dishay, haddii aad lacag aad bixisay, haddii TV aad ka buunbuunisay, kana aad ayuu muhiim yahay. Sababta waxaan ognahay dad Soomaaliyeed oo gacan ku siiyey in la qariyo, hadday ahaan lahayn artist, hadday ahaan lahaayeen farshaxan, hadday ahaan lahayn TV, hadday ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahayn in TV-yada propaganda looga fidiyo, in dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Marka qof kasta oo Soomaali ah oo u dhashay deegaanka ama ka soo jeeda ama kuwa kale oo aan dhibaato ka soo gaarin ma jirto. Dad badan, aniga shaqsiyan Cabdinaasir aan qaraabo aan nahay, weli qof aan aad isugu dhownahay, ma doonay magacis inaan sheego, aad isugu dhownahay, ayaa xabsiga ogaadeen, jeel ogaadeen. Wuxuu ku jiray waqti aad u dheer ayuu ku jiray, nin dhalinyara oo shaqeynaya jaamici ah. Wuxuu ugu jiray oo halaas lagu hayay oo reerkiisii looga kaxeeyey. Waxaa looga kaxeeyey, waxaa la yiri hadda ka hor baa Facebook iyo website waxaa wax ku soo qoray nin walaalka ama in adeerka ah. Can you imagine this?
adiga ayaa waxaad ku nooshahay ingiriiska ama maraykanka ama meel kale, maalin baad cabdi maxamed cabdirax ka soo qoraysa oo aada leedahay uma bogin qaabka wax u wado. Adigii oo jigjiga ama goday ama magaalooyin kale ee dhulkaas jooga ayaa lagu xirayaa. Wiilkan qaraabada aan nahay 4 sano ayuu ku jiraa meesha. Wax kastaa la isku dayay baa laga soo dayan waayo. Qofka haduu dembi galo, wax walba maxkamad ayaa la soo saaraa, waa la xukumaa. Laakiin sababta ugu jira waxay ahayd keliya walaalihiisa ayaa meel dibadda ka hadlay oo wax ka soo qoraya la yiri. Dadkii ilaa iyo Australia gaartay, dadkii Australia banaanbax markay ku sameeyeen la jirdiray, dadkoodii la xiray. Fanaaniin baa la yiri, hooyooyinkooda la xiray. Marka sheekadu keliya kuma eka Cabdi Maxamed haysdhihina, Cabdi Maxamed Cumar kuma eka, dad badan ayay ka daba imaanaysaa. Kuwa hadda fakaday wasiiro laga soo celiyey iyagoo hargeysa madaarkeeda ka duuli raba, keliya ma aha dadkii warbaahinta ayaa ugu weyn. Dadkii warbaahinta gacanta ku siiyey har iyo habeen u taagnaa u buraanburi jiray, lacagaha qaadan jiray, kuwaasoo dhan maxkamadda bilowga ah, kuwan markay ku bilaabatay iyana way imaanaysaa. Marka waa la iska daba yimid. Waxaad maqasheen shaqsigan cusub ee hadda lasoo doortay, Mustafa Cagjar la yiraahdo, haddaanan qaldaneen. Waxyaabo badan oo isbeddel ayuu la imaanayaa. Isbeddelkaasoo ah tan ugu muhiimsan oo ah xuquuqul insaanka, sababtoo ah dadku intooda badan waxay ku doodi jireen oo ay oran jireen dhulka Soomaalida deegaankooda ee ku yaalla Itoobiya waa dhul nabad leh, awal sidaa ma ahaan jireen. Laakiin nabadda waxaa ka muhiimsan qofka inuu xor ahaada, shimbirta biyo qasab laguma siin karo. Marka taas aad ayay muhiim u tahay. Marka maanta maxkamaddan hubka iyo xuquuqul insaanka iyo dhibaatooyinkii iyo dilkii isaga keliya ma ahan, dad kaloo ka dambeeya wasiire ahaa, dadkii u shaqeyn jiray security-ga, Leo Police-ka, dadka Soomaalidu way sa dhasheen, wayna is yaqaanaan. Marka ma ahan keliya gudaha dhulka Itoobiya ay Soomaalidu leeyihin laysta ma ahan. Arrintan waxay gaaraysaa galmudug oo kale, dhulka mudug ee ku dhegan ayay tegaysaa, sababtoo dad badan oo Soomaali ayaa inta loo tegay meesha lagu xasuuqay oo layska iloobay, taasna way gaaraysaa. Marka maanta qof walba Soomaali ah ee madax ah meel uu doono ha joogo, ha ogaado socodkan la yiraahdo walk of shame la yiraahdo, haddii aad aragtay haddii kale ma aqaano, Facebook ku jira, uu ka soo baxay gurigii ilaa banaanku soo socday, wuxuu u ekaa qof yar oo lunsan oo noloshii ay ka dhammaatay, noloshii ay kusoo gabagabooday. Waxaanu ka hadlaynaa bilooyin ka hor, ninkan wuxuu ahaa one of the most powerful man oo Itoobiya uu ahaa, awooddiisa oo markii dambe xataa isku dayay inuu keeno civil war ama dagaal sokeeye uu meesha ka dhaliyay dadku isku diro. Marka dadkii way fahmeen hadda isbeddelka markuu yimaado, dadka xorriyadooda la siiyo, wax walba loo sameeyo, waa in la sameeyaa commission ay sameeyeen. Marka commission oo human right-ka ah, waddanka lacagtii laga loonsaday la keenaa, dadkii gacanta ku siiyey ma ahan keliya shaqsigan keliya ma ahan, madaxweynihii hore ma ahan, Cabdi Maxamed Cumar ma ahan, dadkii gacanta ku siiyey waa in banaanka iyagana lasoo dhiga. Warbaahinta hadday ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahayn meelaha kale. Marka akhbaaraad fara badan ayaa kasoo baxaya. Tan ugu fiican waxay ahaan lahayd maxkamadda Hague in la geeyo marka, oo dembi wixii haddii lagu helo lagu soo qaado. Ma aha aargudasho, ma ahan cadaaladda iyo sharciga aargudasho, ma ahan qof in laga aargudo ma wanaagsan mar walba. Laakiin waxaa ka hagaagsan in dadkii dadkooda la laayay, xabsiyada lagu iloobay, la dhibaatiyey, guryahooda laga gubay, in ay sameeyaan gabagabaynta noloshooda, ay soo gabagabeeyaan oo yiraahdaan qofka weli noloshiisa kaamil ma noqoto ilamaan qofka walaalkiisa oo la dilay, qofkii dilay sharci u hor yimaado, qofkii waa la aasay, aaska waxba tari maayo, ilaahay u naxariista leeyahay. Laakiin qofkaas weli xanuun ayaa haya ilaa uu ka arko awood dadku ma lahayn. Awood iyagoo aan lahayn maanta awood ayay heleen. Waxay ka heleen? Waxay ka heleen isbeddelka yimid, ayay ka heleen isbeddelkan. Dad badan faa'iido ayuu u keenay. Marka isaga keliya ma ahan, insha allah waxaan sugnaa waa dadkii hoos fadhiyey, dadkii la shaqeyn jiray, dadkii Soomaaliya federaal kala shaqeyn jiray, dadkii dowlada isteedyada kala shaqeyn jiray, Puntland, Somaliland, meel walba kala shaqeyn jiray, ee dadka dhiibi jiray, kuwaas maa la doonaya. Dadkii ka dambeeyey qalbi dhagax, kuwaas maa la doonaya. Marka qof walba oo dembi ka galay dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena ah oo meesha ku nool, oo deegaankoodu deegaan Soomaali u yahay, waa in maxkamad lala soo fadhiistaa. Ma ahan keliya shaqsigan maanta albaabka laga soo saaray oo maxkamadda loo sii wado, oo gaari yar inta la saaray askari Tigray ah iyo askari Oromo u wardiyeynayo. Marka waxay noqonaysaa irony ayay noqonaysaa maanta. Dadkii adiga ku waardiyeyn jiray Leo Police-ka way kala fakadeen, qof walba shaati cad ayuu kasi wuu kala orday. Laakiin marnaba
taariikhda la iloobi maayo waxa meesha ka dhacay dhibaatooyinka ka dhacay dadka wax loo geystay insha Allah wixii soo kordho ee ku saabsan arimahanna waa idin la soo xiriirayaa waa idin soo sheegayaa waxaana ka daawan kartaa YouTube-ka Solar Portal ay ka daawan kartaan intaana wada kulmi doonaan waxaan kaga tagayaa wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh